dunidu waa la yaab waxa aad adigu laadahay mid baa laad ku kicin oo ayn waxba la ahayn haday gabadhaadu luuq macaan tahay ladani kaali baa la dhahaa laba soo lali liilalo ifka waxaad la kulantana inuu weyna kuu qoray weliga naftaydaay waa inaad ogaato walaa caba ka gurta waa boqorada fanka jigjiga salma nuura oo soo saartay heestii ugu horreysay oo ay nafteeda kula hadlayso waa cabdiaskar oo idin leh horor baatiina hablaha ka wareejiya hilaaca u baxay iyo meeshay hiigsa leeyihiin ha iska haabtaan Radio.
وريق